waxaanta la dafray tartanka ciyaaraha waxa degmada warta nabada kana mid ah 17 ka degmey gobolkani banaadir iyadoo ay wada jir u dafreen gudoomiye ku xigeenka arimaha bulshada degmada gudoomiye sportiga degmada iyo gudoomiye sportiga gobolka banaadir ciyaartan ayaa ah mid ay wada dheeli doonaan dhamaan ciyaartoyda waxyaha degmada warta nabada ugu horeen halkaasii waxa ka hadlay gudoomiye sportiga degmada warta nabada oo 10 kooxood oo ka kala imaaday degmada warta nabada 5 waxood ay ka kooban tahay intan waxay u taagan yihiin horumarinta sportiga awaamirta sportiga oo aad shalay nafartay oo aad tiri horumarinta sportiga ka shaqeeya ee qayb ka mid ah ka tahay waa isdhexgalka bulshada dhankiisa waxa hadalka qaatay gudoomiye ku xigeenka arimaha bulshada degmada warta nabada ee gobolka Banaadir Farax Axmed Xuseen isagoona tilmaamay inay mar walba garab taagan yihiin ciyaartoyda sidoo kalena waxay ciyaartoydani ka qayb gali doonaan ayuu yiri tartanka degmooyinka la gaari doono anagana waxaan mar walba idin garab taaganahay hadaan nahay maamulka degmada warta nabada inaan idin soo dhisno idin garab istaagno taageero iyo maxaa la dhahay maskax iyo muruq inta aan leenahay insha Allah diila yiraado waxaan idinka ballan qaadayaa inaan weligeen taageeri doono waxaan rabaa rag diyaarsan oo aan insha Allah diila yiraado tartanka soo socdo degmooyinka la ciyaari doono insha Allah diila yiraado rag kale intan nooma diyaarsanay waa ragga idinka waayay ragga insha Allah diila yiraado noo dheeli doono tartanka degmooyinka hadii la gaaro waxaa la idinka rabaa inaad rag adag noqotaan degmooyinkana aad waxay ahayday aad kaalintiina ka qaadataan koobkii aan qaadi jirnay oo degmada warta nabada ay caan ku ahaan jirtana inaan sanadkan degmada warta nabada lasoo dhigo insha Allah hadii la yiraahdo xasan xaaji aadan yabar oo wiish gudoomiyaha sportiga gobolka banaadir ayaa sheegay in dhowaan la qaban doono tartanka ciyaaraha ee gobollada dalka sida ala socotaan dhowaan waxaa la qaban doonaa tartanka maamul goboleedyada isla markaasna gobolka wuxuu u baahan yahay ciyaartoy xirfadooda aad u sareyso idinkana waa noqon kartiin kuwa matali lahay waxaan tusaale u soo qaadan karaa ciyaaryahan Faisal oo maanta u ciyaaro kooxda Muqdisho warta nabada ayuu u ciyaaray 6 bil kadibna wuxuu noqday qaranka Soomaaliyeed ayuu matalay marka Fadumo Cabdiqaadir TV ga Shabeelle Muqdisho